su'aasha walaal galmada ugu raaxada badan ee dumarku ku qanci karaan maxay noqon kartaa ma jiif jiifka ma istaaga ma gadaal marka mise waa tan jilba fadhiga bal ii faa'iideeya aad baad u mahadsan tihiin haddii aa isku dayno jawaabta raaxada galmada waxay u noqonaysaa fikirka qofka iyo dhaqanka uu ku soo koray siba marka uu qaangaarayay iyo sheekooyinka uu ka maqlay raaxada galmada guud ahaan dadka way ku kala duwan yihiin dareenka raaxada sidoo kale dumarka iyagana way ku kala duwan yihiin marka waxaa laga yaabaa qof inuu aad ugu raaxaysto jiifka qofka kalena istaaga ama fadhiga waxaa laga yaabaa qof inuu aad u jecel yahay foorarka qof kalena inuu aad u neceb yahay foorar ama tujisa taas waxaa soo galaysa quruxda jirka tusaale ahaan ragga qaar waxay ka helaan dumarka dhaadheer qaarna kuwa gaagaaban ragga qaar waxay jecel yihiin dumarka buuran oo barida weyn leh qaarna dumarka caatada ah sidoo kale marka la eego naasaha qaar waxay jecel yihiin naasaha waaweyn qaarna kuwa yaryar marka galmadana waa sidaas qofka marka uu guursado waa uu dareemi karaa xaaskiisa sida ay ka hesho waxaana fiican inuu ogaado qaabka ay ka hesho si ay u kordhiyaan jacaylkooda ileen galmada marka ay isku fahmaan ninka iyo xaaskiisa jacaylkooda waa uu kordhaa waa uu camarmaa raaxo fiicanna way helaan waad mahadsan tahay injineer cali igashoo daruuro.com